waa maxay hababka dabiiciga ah ee lagu daweyn karo hamila'aanta ragga? walwalka ugu weyn ee ragga soo wajihi kara waxaa ka mid ah xalinta cilladaha caafimaad ee dareenka la xiriira haddii ay la soo darsaan. caqabadahaas oo keeni kara saameyn nafsi ah ama mid qoyska ah. haddii aad ku taamaysay inaad hormarisid dareenkaaga caafimaad adigoo qalliin marin ama daawooyin fara badan qaadan, ma tihid keligaa. malaayiin rag ah oo caalamka daafihiisa kala jooga ayaa caqabadan kaala siman. muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa ra'yiga ugu fiican ee arrinkan aad u maareyn kartid adigoo aan qarash badan kaa bixin, wakhti kaa dhumin ama qaadan dawo ama mudaawaad naftaada halis gelin kara. Bishot waa hal abuur caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo hoos u dhaca dareenka ragga iyadoo si taxadar leh dhiigga looga soo qaado xididada gacanta bukaanka, iyadoo isla dhiiggaas laga xusho maadada loo yaqaan plasma iyadoo lagu duro muruqa hoose ee dakarka ragga. habkani waa hab dabiici ah oo iyadoo wax dawo ah ama qalliin ah la adeegsan keenaya in isla jirka si dabiici ah la isugu daaweeyo, taas oo sare u qaadi doonta dareenka ragga iyo adkaanta dakarka. sidoo kale waxay dhiirigelin doontaa soo saarista nude cusub. waxa ay keenaysaa natiijo muddo dheer ah, taas oo sare u qaadaysa kalsoonida qofka. isticmaalka aaladaha danabaysan. habka danabaysan waa agab si fudud loogu beegsado xididada dhiigga qaada ee xubinta taranka, iyadoo dhiirigelinaysa qulqulka dhiigga dibna u soo dayactiraysa, sidoo kalena abuuraysa kuwo cusub, taas oo muhiim u ah dareenka ragga. daraasadihii ugu dambeeyey ee cilmiga caafimaadka ragga waxaa lagu xusay isbeddel fiican oo ay sameeyeen dhammaan bukaanada oo ka koobnaa dhallinyaro iyo odayaal.